urur goboleedka IGAD ayaa mar kale ku celiyey taageerada uu hayo madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo madaxbannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Bayaankan ay maanta soo saareen IGAD ayaa lagu sheegay in ururku la socday wararka ku saabsan furitaanka safaaradda maamulka Somaliland ku yeelatay magaalada Qudus, isla markaasina uu dib u xaqiijinayo mowqifkiisa uu si buuxda u ixtiraamo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. IGAD ayaa sheegtay in mowqifkeedu waafaqsan yahay heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga ah ee ilaalinaya madaxbannaanida iyo xuduudaha dalalka, gaar ahaana kuwa xubnaha ka ah ururka. Ururkan oo walaac ka muujiyey tallaabo kasta oo qorshe kasta oo wax u dhimaya madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ka digay in arrimaha noocaas ay sare u qaadi karaan xiisadaha siyaasadeed, isla markaasina wiiqi karaan nabadda iyo xasilloonida iyo iskaashiga gobolka. Bayaanka IGAD ayaa ku soo beegmayay xilli ay sii kordhayaan falcelinada ka dhashay wararka la xiriira furitaanka safaaradda maamulka Somaliland ku yeelatay Qudus, arrintaasoo dood iyo muran ka dhalisay gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Olol, Galsan TV.